aniga hadal badan waa la iga mudan yahay. Waxaan salaam baan la soo joogsaday meesha isku maanta soo talagelin inaan ka hadlo, sababtoo ah dee ragga dhalinyarta maaragtay hawsha wada caawinaya ama garab joogay baan ahay. Xamaasaddaa isoo qaaday waxaan leeyahay dhalinyarta iyo cuqaasha iyo hablaha soo galay xildhibaanada qarankan maanta, taariikh baal dahaba ayay ka galayaan. Sansaantu way muuqataa. waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa qof yahow qarni baa jirtaay wax qiimo la reeb. Marka waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan lacagi way dhammaataa eese magacu ma dhammaado. Marka ayatiinka qarankan Soomaaliya 4 sanaba nin cusub oo laga shaqaysto oo lagu shaqaysto ma rabni. Waxaan doonaynaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha qaranka waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali oo dhan guda iyo dibadba qalbigoogu galay rag. Waxaan in yar ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa 38-ka uu isagu 39-ku yahay ee isa soo sharaxay, waad guulaysateen adduunkana. Wa kursiguna waa qof qurun baa ku fadhiisan lahaa. Waxa weeyaan inay Soomaali barato warniyo adaa igaga fiicane halkaa ka sii wad. Marka ragga maanta fariin baan u dirayaa caawa, waxa weeyaan haddaad ku soo dhiirateen inaad dalkan hoggaankiisa qabateen waad ku mahadsantihiin. Damiciinna waa niga mahad celinaynaa, dese waxa weeyaan bahashu salkiiba la dhisayaa oo baritoole kolkay noqoto qof iyo cod ninkii kartidiisiiyo ummaddiisa ka soo dhex baxa ee qalbigooga gala baa madaxweyne noqonaya. Marka waxaa niga codsanayaa inaad sida maanta ku role model ama Soomaali mayl ahaan jirin qof ay ku dayato 30-kii sano ee u dambeysay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha qaranku wuxuu asiibay oo baray maanta in 40 qof ay madaxtinimada soo doonto, oo xildhibaanadana waa la agmaree haw midki kursiga kastiba 10 qof ay u tartamaan ama iyan ka badan, oo welibana wada professora oo wada jaamiciina damaca. Waxaa wax hawshaa keentay waa waxa weeyaan dalkii oo haw maaragtay albaab cusub iyo jawi cusub iyo kartidiisii oo welibana ilaahay baa maaragtay ninkan inoo soo diray waa shimbir malaayiko. Waxaan doonaynaa ina inaguna noqotiin shimbir malaayikaha mustaqbalka. Maanta se waxa weeyaan waa dee ka joog adiga maahe. Waxaan leenahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo hibadan ilaahay baa siiyey, waa shimbir ilaahay ummaddan u soo diray. Qofku bili aadankiina waxa weeyaan in wax la isku haneeyo oo la yidhaahdo adaa igaga fiican way fiican tahay. Marka inigana dalkan waad u qalanteen, inigaa u dhashay, ha loo turo. Hamasta ha la eego, dalka ha la eego. Gumaysigan 40-ka nin qarashka ka soo bixiyeena waxaan leenahay yahuu waa hawshaasi waa lagu kala baxay. Marka intaa baan ku soo gabagabaynayaa. Waxaanan garab joogsaday madaxweynaha qaranka oo CV-giisan akhriyay. Marka hees aan qaaday baa jirta. Marka hadduu Alla ilaahdo aad dhegaysan doontiin oon leeyahay Farmaajo diyaaroho dadku ay rabaane, mar labaad doorto xildhibaan dadkaaga maqal, xildhibaan dadkaaga maqal. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Farxadda farxaddeeda 15-ka hadduu Alla ilaahdo bishan May waxaan filaynaa taariikh sidii ayaantii hore ee 8-dii Abriil tu ka daran oo taariikhda gasha in la sameynayo oo xafladii la bilaabayba ma caawa kowinoo ah. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waa la doortay, wuu dooran yahay, xagga samada laga doortay, qunuudkii iyo ducadii iyo sujuuddii ilaahay ummadda Soomaali oo dhan geeska gees u ducaynaysay ilaahay wuu noo aqbalay. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka, inagana waa nii mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dabaaldegyadii ololihii horumarinta reer miyiga, gurmadyadii qoridii afka Soomaaliga, daabacaadii kutubta qoridii afka aad iyo aad bay ii xasuusinaysaa sida nabad iyo nolol ay u soo faysay
qalbiga ummada Soomaaliyeed. Taas waxay keenaysaa mirir baa ku dhacay muddo 30 sano ah way miriday dhibaato weyn baa ku dhacday waa dhaawacantay ummada Soomaaliyeed way kala yaacday waa la isnacay dabadeedna maxaa way ilaahay wuxuu u soo saaray geesiyaal aad iyo aad aynu ma caaway u fadhino buuggeedina khitaamuhu miskun laynoo ku qeybiyey hadda waxay farax gelinaysaa inaan hadalkan soo yareeyo laba qodob baan ka hadlayo qodobka koowaad waxaan la hadlayaa xildhibaanada xildhibaanada taariikhda idin dhigtay meesha taariikhda idin keestay taariikhduna iyadaa wax xusta taariikhduna been ma sheegto hadday xun tahay way idin xusaysaa hadday fiican tahay way idin xusaysaa hadday duco u baahan tahayna way idin ducaynaysaa hadday habaar u baahan tahayna way idin habaaraysaa taariikhda iyada waxay u baahan tahay dhalinyaro waan ogahay 175 dhalinyaro inaad tihiin xildhibaanadu waxaan ogahay aqoon ku filan oo bilow waa inaad leedihiin waxa uu shacabka Soomaaliyeed gees gudaha joogo dibad ha joogo baadiyo ha joogo magaalo ha joogay wuxuu idin codsaday shucuurtiisa waad ogaateen waxa uu doonayo waxay u baahan tahay maanta baalika ah anigu in badan ma soo joogay nasiib waxaan u yeeshay inaan la soo shaqeeyo Aadan Cabdul Cismaan madaxweynihii ugu horreeyay waxaan nasiib u yeeshay inaan la soo shaqeeyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynihii ku xigay waxaan nasiib u soo yeeshay inaan la soo shaqeeyo Maxamed Siyaad Barre kacaankii waxaan intii ka dambeysay oo dhanna xildhibaan baan ahaa waayo raggii cartaan ahaa caadil oo kale oo raggeyga cartee oo karbuunada watay ummaddii kala tagtay sidii la isugu soo celin lahaa baan ka mid ahaa maantana nasiib waxaan u yeeshay inaan joogo maantana nasiib u yeeshay inaan joogo nabad iyo nolol aan la dhex joogo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta ummadda Soomaaliyeed shakhsiyadday u baahan tahay waa noocee nooca ay u baahan tahay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale dalkeenu dhalinyaroy waa hodan waxaan ogahay anigu oo aanu annagu markaan dowladda ahayn ka shaqaynay tirakoobta 270 milyan oo neef baa dalkeenu leeyahay oo neef oo lo' iyo geel iyo ari iyo fardo iyo dabaaro marka la isku daro 270 milyan baa dalkeenu leeyahay waad garan kartaan xoolaha nool oo ay dalkeenu leeyahay waa garan kartaan dalkeenu muxuu leeyahay 8 milyan iyo bar hektar oo waraaba oo beer lagu beeri karo oo lagu shaqayn karo oo biyana ma ay maraan wabiyaalna maraan dooxooyinna aan wabiyaal marin laakiin roobku ku da'o waa 8 milyan iyo bar wey wuxuu leeyahay dalkeenu 3,333 kilometer oo bada buu dalkeenu leeyahay dalkeenna waxaa badda laga soo saaraa 200,000 oo tan oo khayraadka badda ah yaa laga soo saari karaa dalkeenu wuxuu leeyahay macaadin nooc kasta ah
oo ay ugu qaalisan tahay petrolka iyo uraniumka oo ay ugu qaalisan tahay waa nuclearka waxa laga sameeyo oo maanta waxa la ila ku dilayo ay ka mid tahay oo maanta waxa la ino dhacayo ay ka mid tahay weey arrimaha soo dhan waxa weeye dalku inuu aynu ka shaqeyno oo aynu stability yaani deganaansho helo oo dalku nabadoobo wuxuu ku nabadoobi karaana waxa weeye in dalku ay socoto isbeddelka doonku uu socdo weeye oo socdo oo la soo celiyo maxamed cabdullaahi farmaajo waxay u baahan tahay dhallinyaroy marka waxaan idin sheegayaa raggeenna xildhibaanada caruurtii inaad u shaqayn doontaan waxa weeye taariikhdii inaad u shaqayn doontaan deegaankiina baad u shaqayn doontaan waxaad u hiilinaysaan ummadiidii soomaaliyeed baad u hiilinaysaan naftiinii baad u hiilinaysaan diintiinii baad u hiilinaysaan kitaabka aad marteen baad u hiilinaysaan adduunkaaga iyo aakhiradaadii baad u hiilinaysaan waxay u baahan tahay billaahi calaykum 15 may bay inoo tahay waxay u baahan tahay arrintaa siday tahay saxa inaad marisaan bay u baahan tahay maxamed cabdullaahi xafaan arrintaasu marka waxay u baahan tahay idinka ummadda soomaaliyeed qalinkaad haysaan baad ku baraari doontaan sidaad waxu saxdaan baad ku baraari doontaan baad ku liibaani doontaan haddiise aa ka leexataan ummaddaa wada ooyeysa oo yar yar leh oo waaweyn leh oo sirqa leh oo reer baadiye leh oo magaalo leh oo baahan oo nabadgelyo u baahan intay laydinka doonayaa waa nabadgelyo dalkeennu intaasu markaa waxay u baahan tahay inaad raacdaan arrintaa iyadaa ku socdaan yay u baahan tahay waxaan ku soo dhammaynayaa cabdirashiid adiga iyo tiimkaaga arrintaa iyadaa waa fii maxallo maalinteedii weeye waa run weeye waa run waayo qofka orientationna waa siinaysaa macluumaadna waa siinaysaa hubbaad gacanta u gelisay dhallinyarada iyo dadweynaha ay ku dagaalamaan waa hub weeye buuggaasu waxay u baahan tahay inaad akhridaani weyba tahay inaad akhridaan iyay u baahan tahay khayr allah idin siiyo waad ku dhan tihiin caawe waa ujeedaa nabad iyo nool kaadirkiisii oo dhan baa ku dhan halkan fadhiya yaa wada fadhiya rag aan aqaan oo haddee hoggaanka arrimaha dibadda waagaana xisbiga u hayay hoggaanka arrimaha dibadda aan u hayn jiray muddo 2 sano iyo bar haddee raggii ila shaqayn jiray waa kuwa hadda fadhiya meesha naf iyo nololna ay ka mid yihiin waxaan leeyahay weli waa hogadii daal kama daale weli waa hogadii socda halkaa socda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh